waxaana wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeedka duur ee rajo cable sports qodobadaad maanta ku daawan doontaanna barnaamijyadeedka duur hadduu eberan aali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona xidigii hore ee kooxaha AC Milan Ajax Real Madrid oo diinta islaam ka qaatay hogaamiyaha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel oo walaac ka muujiyey iibsashada kooxda Chelsea qodobada kale aad daawan doontaanna hadduu eberan aali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona kooxda Borussia Dortmund oo bedelka raadinaysa markaana weeriyaanka ugu halista badan ee xulka Norway ee hadda ka tirsan kooxdaasi Borussia Dortmund ee Erling Haaland kama marna kulmada maanta laga ciyaarayo shanta horyaal ee qaarada Yurub Premier League ah ilaa iyo horyaalka League One-ka Liverpool oo soo dhameyn doonta kooxda West Ham United Bayern iyo Bayer Leverkusen oo fuudda isaari doono Real Madrid iyo Al-Shidaadna oo iyagana iminka caawa iswajihi doono qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordhaa ayaad daawan doontaan daawadayaal diyaarinay soo jeedinba waa aniga Cabdiqani Taraah dhinacii farsamadii kaamiradan waxaa iga saacidaya saaxiibkii Cabdisalaam Axmed Diblaawe. Waa maalmo sabti ah taariikhduna ku aasaysan tahay 5 Maarso sanadka 2022 qodobadii aad maqashay oo daawadayaal intaas ka faahfaahsan ku soo dhawaada aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya aad maanta daawan doontaan wuxuu noqon doonaa xidigii hore ee kooxaha Ajax AC Milan Real Madrid ahna guuleystay 3 jeer ee tartanka ugu xiisaha badan ee qaarada Yurub iyo UEFA Champions League ayaa shalay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka qodobreedkan waxa intaas inagu sii faahfaahinayo wariyeena Ashraf Cabdul Baasit Macallin halyeegii hore Erling Haaland iyo waliba kooxaha Real Madrid Zimlaan iyo kooxo kale Yurub ka dhisan oo soo ciyaaray Clarence Seedorf ayaa shaaciyay in uu diinta suubana Islaamka qaatay Seedorf ayaa ku sheegay fariin uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka wuxuuna ku yiri mahadcelin gaar ah dhammaan fariimaha qurxoon ee la xiriira dabaaldegayga ku biirista Islaamka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku biiro dhammaan walaalaha aragga iyo dumarkaba leh kuwa oo ku nool adduunka dacaladiisa kala duwan si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa xaaskayga Sofia oo wax badan iga fahansiisay diinta qurxoon ee Islaamka ma bedeli doono magacayga waxaan u awoodi doonaa sidii waalidkayga ay igu bixiyeen magacaas muxibbo iyo galgacayl ayaana u diraya qof walba oo adduunka ku nool gaar ahaan dadka muslimiinta ee liibaanay ama guuleysay ayuu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka maalintii ashalay ay taariikhdu ku beegnayd 4-ta bisha 3-aad ee Maajo 2022 ayaa ahayd xilli uu baraha bulshada gudaha qabsaday ciyaaryahan Clarence Seedorf ku soo biiristiisa iyo qaadashada diinta Islaamka hogaamiyaha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa markaana walaac ka muujiyay iibsashada ku aadan kooxda Chelsea ee arita Roman Abramovich qodobreedkan waxa intaas inagu sii dheereynayo wariyaha Daahir Diini hogamiyaha naadiga Chelsea Thomas Tuchel ayaa ka hadlay wararka sheegaya in naadiga Chelsea gabi ahaanba la yimid doono Tuchel warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu iminka ku faraxsan yahay shaqada uu ka hayo Gronk Stamford Bridge oo ku ciyaarta naadiga Chelsea waxaan rajaynayaa inay wax walba ku dhamaadaan si wanaag ah hadda waxaan ku jirnaa xil ciyaareed fiican balse waxaan ka cabsii qabnaa inayna saameeyaan wararka sheegaya in naadiga Chelsea gabi ahaanba la yimid doono ayuu saxaafadda u sheegay ninka reer Germany Thomas Tuchel naadiga Chelsea ku hoggaaminayay inay ku guuleystaan koobka Champions League iyo sidoo kale FIFA Club World Cup ayaana sheegay in hadda wax walba ay ku socdaan si wanaagsan una rajaynayo inay ugu dambeyntii wanaag ku dhamaadaan Tuchel ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyay in uu sii wadan doono shaqadiisa naadiga Chelsea tani iyo heshiiska uu naadiga kula jiray inta uu dhammaanayo waxa uuna intaasi ku daray haddii naadiga Chelsea heshiiskiisa uu ka dhammaado inuu ka fikiri doono mustaqbalkiisa kubadda cagta inuu sii joogo Chelsea inuu gabi ahaanba faarujiyo garoonka Stamford Bridge galbeedka magaalada London Chelsea ayaana waxaa sameeyay duulaanka Ruushka ugu qaaday Ukraine maadaama milkiilaha naadiga Chelsea uu yahay nin reer Rush gacan saar dhirna la leh madaxweynaha Raashka Vladimir Putin waxaana Roman Abramovich oo ah milkiilaha Chelsea oo ka cabsii qaba in hantidiisa xayiraad ay ku soo rogto dowladda Britain
taasi oo ugu dambeyntii sababtay inuu ka fikiro inuu naadigana gabi ahaan biska iibiyo. Waxaana durba soo baxaysa saameynta la xiriirta iibinta naadiga Chelsea, iyadoona shaki badan la gelinayo waxa uu yeeli doono hogaamiyaha Chelsea Thomas Tuchel. Kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaarta garoonka Signal Iduna Park ayaa waxay markaana baadigoobaysaa beddelka ku aadan weeriyankooda ilaa la xalin, maadaama xidigan la xirinayo kooxa Real Madrid iyo Barcelona. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaana la diyaaraa wariyeena Xasan Cabdullaahi Waasuudi. Naadiga horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga ciyaarta ee Borussia Dortmund ayaa bilaabay raadinta beddelka weeriyanka reer Norway iyo BVB Erling Haaland. Dortmund ayaa lagu soo waramayaa inay la xiriireen Real Madrid ciyaaryahan ka tirsan ee reer Serbia ee Luka Jovic, 24 sano jirkaani ayaa ku jahwareersan geeda Santiago Bernabeu tan iyo markii jaada RB Leipzig oo kaga biiray Real Madrid. 24 sano jirka reer Dortmund ee Erling Haaland ayaa waxa ku loolamaya kooxa ugu tunkaan qaarada Yurub, idoo Real Madrid iyo Barcelona, Manchester City ay yihiin kooxaha dagaalka ugu weyn u galay xilli ciyaareedka soo aadana. Sidii ay kula soo saxay lahaayeen Erling Haaland, Dortmund ayaa faansan in Haaland oo 68 milyan oo lacagti euro lagu heli karo oo dhaqaaqi karo xilli ciyaareedka soo aadan. Waxay naadiga Signal Iduna Park ku ciyaartay ee BVB ee haatan bilaabeen xilli hore inay gacanta ay ku soo dhigaan beddelka weeriyankooda haatan ee reer Norway Erling Haaland, waxayna Dortmund u arkaan Luka Jovic oo Bundesliga hore kaga soo ciyaaray gaar ahaan Leipzig in oo beddeli karo booska Erling Haaland xilli ciyaareedka soo aadan. Dortmund ayaa shaacin qiimaha Luka Jovic ee ku danaynayaan in cadcadka ay kaga soo qaataan xilli ciyaareedka soo aadan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena duurad maanta ka daawanayseen Raja Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Taraayaan ida diina, farsamadii kaamiradana waxa iga saacaday saaxiibkii Aslaam Axmed Diblaaw. Inta barnaamij sidaa la cinaa kulmi doono sidaa iyo nabadiino.